qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxaya waxa uu barqanimadii maanta ka dhacay wadada 22-ka Oktoobar ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir kaas oo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir qaraxa isminaaminta ah ayaa waxaa lala beegsaday kolonyo ay wateen saraakiil ka tirsan xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya waxaana qaraxa uu qabsaday xilli ay marayeen meel ku dhow xerada Avisioni ee degmada Waaberi waxaana la xaqiijiyay in ay ku dhinteen 5 askari halka 5 qof kalena oo shacab ah ay ku dhaawacmeen goobta uu qaraxa ka dhacay waxaa soo gaaray gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir waxaana ka warbixiyay qasaaraha ka dhashay qaraxan sida meeshan u jeedaan runtii khasaare dhacday sida cadawga joogtada ahayd uu bartilmaameedsanayay dadka Soomaaliyeed iyo hantida ummada Soomaaliyeed ee shaqadoodii unbay halkii ka sii wadaan qarax ayaa saak halkan ka dhacay khasaarada ilaa hadda inta aan ka war qabno waa 5 askari iyo 5 qof oo rayid ah wax dhiba oo hadda inta ka badan oo aan ognahay ma jiraan cidda la target gareeyay iyo sababta loo target gareeyayna baaritaanada la sameeyay ay ku soo bixi doonaan waa u jeedaan kale oo gaarigaas halkaas baa qaraxu ka dhacay innagana waxaan maraynay derbiga meeshaas uu derbigu ku dhamaado laakiin gaarigaan ku jirnay maana joogsan horaan u sii soconnay meeshaan markii qasaaradaasi hadda ka dhacday waxaan baari doonaa laamaha amniga wixii jawaabana haddii ilaah yiraahdo marka ugu horeysa oo baaritaan ku dhamaado yaa la idin la wadaagi doonaa waxaan mar kale ku sii xoojinaynaa laamaha amniga inay xoogga saaraan sidii amniga ilaalada amniga loo xoojin lahaa runtii maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay waa roonayn dadaal badan iyo waqti badanaa la bixiyey haddeerna nama cabsi geli karaan dacadugu shaqadii soo wataa inuu ah inuu waddanka burburiyo ah annagana shaqadeennaan wadanaa inaan dalka badbaadinna ah dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay taxadaraan waa waxyaabaha aan ka digaynay oo aan dhahaynay amniga maaragtay waxyaabaha oo laga ganacsan kara ka mid ma aha waxaan rabnaa inay dadku taxadaraan inay guryahooda joogaan inay is-ilaaliyaan cadowgu waxay isku dayayaan maalmaha soo socda inay xoojiyaan inay dadka Soomaaliyeed dhibaateeyaan annagana insha allahu tacaala waxaan sida caadada ahaydba isku dayi doonaa inaan annaguna xoogga saarno inaan dadka iyo naftooda iyo hantidooda inaan badbaadinno Mukhtaar Cabdi Aadan Aerial TV Dusho Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo mar kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus